kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhowaada xoogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa qeybtii afaraad barnaamijyadeenii maanta waana habeen ay talaado soo gelayso lixda bisha sideedaad ee augosto labada kun afar iyo labaatanka barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa tan iyo tobinteenii hore maxaa kasoo kordhay bariga dhexe igusoo biro adii ad igu cusubtahay oo sbsribetsaar horey haddii aad ila joogtana aad baad umahadsan tahay muuqaalkaa daawanayso leygtaha ki ilaabi aan ku bilaabo warar goordhow soo dhacay sidaa ay tabinayaan warbaahinada aljazeera iyo kuwo kale oo mareykanka fadhigooda uu yahay madaxweynaha mareykanka jo biden ayaa si degdeg ah isugu yiray golaha ammaanka qaran ee aqalka cad ama washington waxayna ku kulmi doonaan saacadaha soo socdo xarunta looga tashado arrimaha xasaasiga ah ee aqalka cad si ay e oga wada hadlaan xaaladaha kasoo kordhay e bariga dhexe washington post ayaa sidoo kale warineysaa in maamulka jo biden uu ku wargeliyey sharci yaqaanada micnaha senatarada iyo wakiilada e n mareykanka in iraan ay e dooneyso weerarkii argoosiga ahaa inay e soo qaado maalinta talaadada ah waa saacadaha inagu soo wajahan weliba subaxdii ama gelin ka dambe mal a madaxweyne ku-xigeenka maranka iminkaaahmuaaxa xibiga dimuqraadiga inkastoo sir rasmia loogu dhawaaqin doorashada soo socoto ayaa iyadana la filaya in kulankan degdega ah ee xarunta aqalka cad ka dhici doono ay kaqeyb gashosio alewaaywarinysaa in madaxweynihii hore ee maraykanka iminkana e ah uh, n musharaxa xisbiga jamhuuriga ah eedonald trump in isna uu sheegay in lagu wargeliyay oo loo sheegay weerarka israail inuu waa weerarka iiraan aan iraahde inuu dhici doono saacadaha inagu soo wajaha si kale markaan u dhigo maalinta talaadada ah subaxdii ama gelinka dambe xusuusnaho <muchos> maraykanka gaar ahaan wasiirka difaaca liid aston wuxuu horey amar ugu bixiyey in diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka loo daadgureeyo waddamada bariga dhexe si ay u caawiyaan israel in laga hortago gantaalada iyo diyaaradaha troniska ah ee iran la filayo ama la rumaysan yahay in ay kusoo weerarto israel john kirby madaxa warfaafinta e, aqalka cad ee mareykanka ayaa e, warbaahinta fox news usheegay in xukuumada washington wax weliba ay e, markan diyaar la tahay gaar ahaan xaalada bariga dhexe ama e, diyaargarowgii bariga dhexe ay e, ka sameynayeen ciidankooda e, e, amerikanka inay e, soo gabagabeyeen iminkana e, ay e, sugayaan oo keliya weerarka dhanka isral e, e, ka im alebisiird daqiiqadihii ugu dambeeyey oo ay iraan nsoo weerareysay n israeil waatii xitaa jo biden safar uu ku tegi lahaa gobol kale uu ka soo laabtay oo uu si degdeg ah ugu laabtay aqalka madaxtooyada si arinta iiraan looga wada hadlo marka haddii aanay waxba isbedelin waxaa macquul ah ereygaas aada u dhageyso waxaa macquul ah in talaadada

caawa oo talaado ay soo gelayso in dhowr askari oo american ah ay ku dhaawacmeen gantaal lagu tuuray nxero ay ku sugnaayeen oo ku yaala galbeedka dalka ciraaq pentagoonkana waxay sheegeen inay wadaan qiimeyn ku aadan nkhasaaraha gantaalkaas uu dhaliyay wakaalada wararka ee routers oo soo xiganayso ilo dhanka ammaanka a ah waaewaxay qoreysaa in laba gantaal oo noocooda uyahay catusha oo ah gantaalada iran looga bartay inay ku dhaceen ama lagu tuurayba saldhig layiraahdo ayn alasad oo ku yaala galbeedka ciraaq kana mid a aicmrnmmerianay kusuganyiiin oo kuyaala bariga dexegaar da ahaan e dalka ciraaq ilaa iyo hadda faahfaahin badan lagama hayo weerarkaas hase ahaatee waxaa lagu soo waramayaa in uh, la sameynayo qiimeyn ku aadan sida ay wax u dhaceen xusuusnow mm -hmm. in gantaalkan uh, lagu riday saldhigaas ama saldhigaassi kale markaan u uh, dhigo uh, wuxuu uh, ku yaalaa gobolka la yiraahdo amber oo ka uh, tirsan galbeedka dalka ciraaq weerarkan eelagu uh, qaaday fariisimahaas ciidanka maraykanka ay ku leeyihiin ciraaq wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisad bariga dhexe ay ka taagan tahay gaar ahaan warkii hadda aan kasoo hadlayay oo la sugayo iiraan waxa ay sameyn doonto laakiin kooxaha iiraan ay taageerto oo ciraaq fadhigoodu yahay ayaa horay dhowr jeer sidan oo kaleeto waxay u weerareen fariisimaha ciidanka maraykankaay kuleeyihiin dalalka ciraaq iyo suuria halkaas oo ay dhowr askari kudinteen kuw kaleeta kudhaacmeen gaaaaataniomarkii ay bilowdeen dagaalada marinkaawaaarajoogaoaskari ka srawaxaa kajooga tirodha waxaana saldhigyadaas <towsces> ay samaysteen -so i markaas oo maraykanka uu sheegay inuu la dagaalamayo n isis oo laakiin la aaminsan yahay maraykanka inuu ka dambeeyeyba asaasida kooxdaas agisraaiil ayaan dib ugu soo laabanayaa israaiil sidai ay u dulmi badan tahay umadadbadna sidaas waxaa ciwaan looga dhigay warbixin lagu qoray shabakada waala ee ka soo baxday israiil waxaana lagu sheegay laanta sirdoonka gudaha israeil ee shimbeed inay bilowday diyaarinta godad dhulka hoostiisa ku yaala oo laga qodayo magaalooyin dhowr ah oo gudaha israeil ku yaala sida magaalada tal aaviiv iyo magaalooyinka kale oo ay xoogga ku haystaan oo magaalada qudus ay qeyb ka tahay halkaas oo la filayo in hogaamiyyaasha sarsare ay kusii sugnaadaan iyadoo oo la filayo weerar gantaalla ah oo iiraan ay ku qaado gudaha israa'eil si ay kaga jawaab celiso mas-uuliyiintii bayruud iyo tixraan lagu dilay shabakadda waxay sheegtay in godadkan dhulka hoostiisa ah ee lasii diyaariyey in netanyahu iyo sidoo kale madaxda kale ay ku dhuuntaan loogu tala galay iyada oo muddo dheer halkaasi ay ku noolaan karaan sidoo kaleetana la sheegay inuu yahay god loo naqshadeeyey inuu ka difaaci karayo dhammaan noocyada kala duwan ee gantaalada sidoo kaleetana wuxuu leeyahay wadooyin baabuur sida lagu sheegay warbixinta gododkan ayaa la mid ah kuwa xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiintu heray horey ay u diyaarsadeen wuxuu ku yaalaa dhulka hoostiisa waxaana si gaar ahaaneed la sheegay magaalada qudus in laga sameeyey godod badan waxaa laga ilaalinayaa khatar kasta oo ku imaan karta gudadkan saameynta dhul gariirka nucleerka kiimikada biologiga iyo midka caadiga ah iyo dabcan weerar dhanka internetka ah ayaa la sheegay in lagasii taxaddaray sidoo kaleetana looga loogu talagalay in laga ilaaliyo laakiin waxay ku fekerayaan nwaxay tahay xaalka sida uu noqon doono saacadahay nagu soo wajahan dhinaca kale waxaa la is weydinayaa gododkan ma qorsho kale ayaa laga damacsan yahay goormaase ayaa la diyaariyey ma horey ayaa loosii diyaariyey wargeysyada kasoo baxay israiil waxay leeyihiin gododkan waa kuwa horay looga sii fakaray oo khatar kasta oo timaada ayaa loogu tala galay in looga dhunto sida godka ku yaala dhismaha baarlamaanka ee israaiil oo markii xoogga iska cabinta ee falastiiniyiinta ay weerarayeen agaarka baarlamaanku ay inta badan galeen xildhibaanadii baarlamaanka wargeyska israaiil hayoom lagu magacaabo dhankiisa wuxuu sheegay inuu jiro qiyaaso ah in iraan ay haysato gantaalada balastikada ah ee eedka u horumarsan oo laga yaabo inay ku weerarto israael oo ay ku jiraan gantaalka shahaab saddex iyo khaybar shahaal la yiraahdo iyo gantaala kale wixii soo kordha barnaamijyadena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa intaasi ka horeyse waxaan idinkaga tegayaa sidaasaman alla